اسبتال كمو اويس انترناشنال هوسبيتال واه اسبتال عالمي او هيركيسو سريو ايا مركا للوغو سميه قلبين يدو سرا لو قادة تيادة دخاتير تيا قلب كبا مو اويس انترناشنال هوسبيتال ايا لقارسي هيركا ليفل 4 وان هيركا ميدا هيركا اوغو سريا اي اسبتال لده قود هان بدل كويالا اسبتال كمو اويس انترناشنال هوسبيتال ايا لوغو سو كوريا قلب كقلينكا كان لغو بارك ليها بيركا ودنها اي سيو ايا قلب كلي او اد مهيم وغو عافمات كددوينها قلبك هذا لكان إسبتال كمو أويس إنترناشنال هوسبيتال أيها كوم مدبدا لغو تاميي وانا قلب كدوان كوي هرايا أدوار كجرتي وانا قلب انتي سبنا لغا كاني دل كديب ديسا مو أويس إنترناشنال هوسبيتال أيها سيدو كلا سو كرديي غوب لغو تلقالي إنا يكو أمولان هاوينكا سيدو كلا وحا لسو كرديي غوب لغو حنانيي دلانكا يوليبا غوب لغو دياريي دادك بوكان شيفكا مو أويس إنترناشنال هوسبيتال وحا سيدو كلا أدكيه ليسا قلب باريتان كيسي أغدن بيي يدو باريتانا دا دادك لغو سميين دك دقا يكو هليا جوابه هودا اسبتال كمو أويس إنترناشنال هوسبيتال أيا سيدو كلا له قيبتا عيمسكا عافماتكا اي لو يقانو NHIF تا يدو سيدو كلا اسبتال كو أولي هاي فرمشي وين و آد لو قلب بيي كواسي أوله دو وين عسري أو انت بدن لغا كياني قارة دا يروب اسبتال كمو أويس إنترناشنال هوسبيتال وحوكيا لا حافة دا إسلي غارهان التين سري وحين تاسي ديرنا كلا سعو نمبر دا شاشة دكاغا مغدا ogaysiis ma bixisa aan ku uur samaade kuwa waan daawadayaal meel walba naga daawanaysan ku soo dhawaada barnaamijka bandhigga ee maqal muqalba hayaa STN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi oo si toos ah uga daawataan xarunta dhexe ee TV ga ee magaalada Nairobi daawadayaal barnaamijkayga intiisa badan waxa marti ku ah Dr. Cali Muu Aways ee bay ajir iyo xasanadan la soo koobi karaan ha ka siiyo barnaamijka isagoo markaasi inoogu soo gudbiyay waxyaabo fara badan oo markaasi ka mid ah dhinaca caafimaadka. Caafimaadkaasi oo markaasi idana bulshada qaybaheeda kala duwan ay muhiimad gaar ah u leeyahay. Waxaana markaasi muhiim ah in ay sidoo kale daawadayaashu ay su'aalo kala duwan weydiiyaan dhakhtarka kadib programka markaasi isaguna uu soo diyaariyay ee habeenkaasi laga hadlayo iyadoo markaasi dhinacyo kala duwan iyaduna laga eegayo. Muaways ayaa barnaamijkan isaguna markaasi waxa uu soo bilaabay muddo dheer oo tan iyo xilligaasina uu hawada ku jiro ilaa iyo dhamaadkii 2016kiina barnaamijka markaasi uu ahaa mid si toos ah hawada ugu jiro isla markaasna daawadayaal fara badan iyaguna ay ku xiran yihiin waxyaabo fara badanna ay ka faa'iideen iyaguna. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo hadduu aan leedmo taariikhdu marka ay tahay 25 bisha soo aadanaya September in doktorku u tegi doono magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya halka oo markaasi isaguna uu dadyow kale ku qaabili doono oo dhinaca caafimaadka. Iminka waxa uu ka yimid dhinaca iyo waliba sidoo kale qaarada Yurub oo 2007 ee la soo dhaafay doktorku uu ku maqnaa halka oo markaasi ujeedadiisuna ay ahayd sidii uu u qalabeyn lahaa xarunta Muaways International Hospital ee magaalada Nairobi iyadoo markaasi uu doktorku doonayo in marba marka ka dambeysa uu sare u qaado xaruntiisa si markaasi looga helo adeegyo kala duwan oo caafimaad oo dadweynuhu iyaguna ay aad u xiiseynayaan ama ay dani ugu jirto gaar ahaan marka laga hadlayo caafimaadkiisa. Waxyaabihii ugu dambeeyay ee doktorku uu keenana waxaa ka mid ah qalabka baaritaanada kuwa heerkoodu uu sarreeyo gaar ahaan dhiigagii markaasi iyagu loo aadi jiray dalka dibaddiisa sida South Africa, India, Malaysia, wadamo kale oo markaasi iyagu qaarkood laga yaabo in dhiigagaas ay qaadan jireen 2 toddobaad iyo wax ka badan. Iminka Cali Muu Aways waxaa dhiigagaasi oo dhan uu ku baarayaa muddo 4 iyo 20 saac gudahooda iyadoo marka qalabkaasi doktorku uu la yimid isla markaana ay yihiin kuwa wax lagu baarayo. Laserada wax lagu qala ayaa ka mid ah oo markaasi iyagu laftirkooda si aad muhiim u ah gaar ahaan haweenka umulayo oo kale oo iyaguna muhiimad gaar ah la siinayo marka loo eego daryeelka dhinaca dhallaanka iyo waliba sidoo kale hooyada oo iyadana il gaar ah lagu hayo. Doktorku wuxuu sidoo kale awood fara badan isaguna saarayaa arrimaha kala duwan ee la xiriira dhinaca caafimaadka haddii ay ahaan lahaayeen dadka qaba xanuunada kala duwan ee sida sokorta, dhiigarka, kuwa beerka iyagu laga hayo, wadnaha iyo weliba sidoo kale uur ku jirta oo takhasuskiisa ugu badan uu yahay muddo 5 iyo 30 sano ka badanna uu ku shaqeynayo isla arrimahaasi la xiriira dhinacaas iyo uur ku jirta iyo guud ahaanba cudurrada guud oo markaasi doktorku isaguna ahmiyad gaar ah uu siinayay tan iyo muddadii markaasi shaqooyinka kala duwan iyo waxyaabaha la midka isaguna uu sii waday oo doktorku markaasi isaguna uu ka shaqeynayo. Dr. Cali Muu Aways ayaana markaasi isagu laftirkiisa muhiimad kale oo gaar ah sii siinayay guud ahaanba arrimaha kala duwan ee la xiriira dhinaca caafimaadka tan iyo muddadaasi. xaruntiisan Muu Aways International Hospital oo markaasi iyaguna ay ka howlgalaan dhakhaatiir kala duwan oo aad u fara badan ayaa iyaguna waxa ay yihiin kuwa markaasi kala qaabilsan xanuunada noocyadooda kala duwan iyadoo xaruntan aad uga tagaysid bukaan socod iyo bukaan jiif
مركز عيمس كعافمات كإلو يقانو NHIF تا إيه ولي بسيدو كلا وحيابا كلا دوانو آد أفرا بدن وطانيه مدادا سي إساقونا دكتور كو كشاقين إيه أما أو كهول جلي سيدا حرو تيسو أكرا وقاعد لها وحارون هير كيدو أو سرريو أو ليفل فوا إمي كانا كوتا لابسان إسا ليفل فايف وحيرك أو سرريو إلينا عا إسبتالة دا جود يا ودن كان كينيا يجونا كيالا سوى مركز إسبتال كل ما جاي إسبتال هذا أقوى وين لنا ودن كه إما قاعدة كلا دوان يجونا وتا كوا أو مركز يجونا أي كه والجل عند خاطير كلا دوان مو أويس إنترناشنال إسبتال حرمي سو وأي بلارينهن مقدشة حرم أيو كل هاي يجارها وزارة فيها قدر شيء ده حافظة بوندرة يدو ولي بس يدو كلا حرم كلا إكوتالو مقالة جروي مقدشة يو جروي يو ولي بس يدو كلا نيروبي يحرمه كلا أكو كلا يالا دين عقارة دي لو بسيدة جرمال كا إيه ولي بسيدة كلا إنجريس كا أو كلا أيو نختار كا إساقونا إحاول قل كيسي وحيابا حلمت كا إساقونا أو كسي ودا داو ديال مركا قيبا هاسي ودن أيو دكتور كنا كشقين يا وحاس روا إنا ندين حسوسيون مركا لدين شيغو إن جران تلو ينقارا أو الله هايو دادك قبا حانونا دا سكرتا إيو ولي بسيدة كلا دي كركا وما كاسي إيو دنا إيكا غفران تاي حارون تامو أويس إنترناشنال هوسبيتول إيه مغالا دا تن نيروبي هالكا وما كاعدادك إيو غنا لغو قابلو سيابا كلا دوان لغو دوويو إيو وما كاسي لغو أغانا يو لنا عافمات كودا داوين تا مركاسي وحاكا مهمسان تلو ينكلا أو غارا ودادك إيو لو هايو غارا هانا مركا أي تهاي بلسيدة دادكاسي أي ولا رقميان حانونا دا كلا دوان حانو دا أغنا هاي إن أي جران داد لنول isku darka labadaasi xanuun oo laga wada laga yaabo in qofka uu wada qabo sokorta iyo dhiigkarka ama laga yaabo inuu dhiigkar kale qabo ama sokor kale qabo hadana qofkaas oo kale talooyin gaar ah u baahan yahay sidii xanuunadaasi isaguna uu ula noolaan lahaa waxaas ka sii tala wanaagsan oo tala aad u baahan qofka labadaba la nool oo la rabo inuu xagana wax ka ilaaliyo xagana wax ka ilaaliyo wixii labada dhinac isaga iimaanayaan iyo waxyaabaha la midkana ay ka ilaaliyaan marka talooyinkaas ayaa qofka la siinaya hanaankii isu daweyn lahaa baari lahaa iyo waliba sidoo kale waxyaabaha mamnuuca ka ah ayaa iyaduna markaasi la siinaya tusaale sokorta oo kale waxa laga yaabaa qofka inay marna dhacdo marna markaasi ay sare u kacdo iyadoo markaa qofka waxyaabaha looga digayana ay muhiim tahay inuu ka fogaado waxaa kaloo muhiim ah in dadku inta badan dee sheeko wadaag ay yihiin gaar ahaan marka laga hadlayo soomaalida oo qofka sokorta qabo iyo qof markaasi laga yaabo sokortiisu baday inay tahay mid shaki ah si sax ah u qabin inuu u sheego isticmaalka malabka oo kale inay faa'iido gaar ah u tahay dadka sokorta qaba oo markaas qofka laga yaabo inay ka baxayso oo laga yaabo kiis sokortiisu xawliga ay ahayd inta malab uu cabo oo sidaas isaguna caafimaadkiisa iyo noloshiisa uu ku waayo ama in waxyaabo kale oo markaas iyagu la mid ah iyaguna la isticmaalo dadka qaar waxa jira marka aad arkaysid oo kule sokortayda ma baaro ma cabiro dawadeedi ma qaato hadda ka hor baa la igu sheegay waa iska socdaa marmar xanuun baa dareema iyo waxyaabo la mid ah oo laga yaabo qofka markaas dee in mar meel halis ah iyaduna ay kaga soo baxdo dadka marka waxa la mid ah iyaguna qaba xanuunka pressure-ka ama dhiigkarka oo kale oo laftigooda talooyin iyo waxyaabo kala duwan iyaguna u baahan si marka iyaguna sare loogu qaado dhinaca caafimaadkooda iyo talooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee markaas iyaduna la siinayo Mowes International Hospital ee magaalada Nairobi waxaad ka helaysaa adeegyo dhameystiran oo dhanka caafimaadka haddii yihiin qalabka baaritaanka gaar ahaan kuwa lagu baaro sokorta dhiigkarka wadnaha kelyaha iyo waliba sidoo kale waxyaabaha la midka dadka qaba xanuunka gaaska iyo waxa loo hayaa fursad gaar ah iyadoo markaasi aad ka helaysid Cali Mowes tubada gaaska ee qofka markaasi gudaha loo geliyo si isaguna bal uu ogaado xaalkiisu sida uu yahay iyo markaasi qofka gaaska uu qabo ama gastric iyo waxyaabaha ku jira uu ku jirtiisa iyaduna loo ogaan karo kadibna daweyn iyo waxyaabo la mid ah iyagu laftigeeda qofkaasi loo siin karo ama loola sii tacaali karo isaga laftigiisa ICU-ga wadnaha waxyaabo la mid ah ayaad ka helaysaa xarunta Mowes International Hospital iskaanada kala duwan ee jirka madaxa iyo waxyaabaha la midka iyaguna waad ka helaysaa oo qofku ma garanaysaa haddii madaxa oo kale aad looga hayo waxa laga yaabaa inuu u baahan yahay iskaan in la saaro si loo ogaado maskaxdiisa waxa ay qabto ama gudaha hoose ee madaxiisa waxyaabaha ku jiro dhaqista kelyaha ayaad ka helaysaa Cali Mowes oo markasta isaguna si saxa lagaaga dhaqay kelyahaas oo aad markaasi daweynkoodii waxyaabaha la midka adiguna aad ugu sii xirnaan kartid oo 24 saac u yahay isbitaal ku furan oo marnaba aadan ka waayeenin adeega caafimaadka ee aad u baahan tahay farmashi qalabaysan oo dawooyinkiisa marba marka ka dambeeya si casriyeynayo ayaad iyaduna ka helaysaa ugu dambeyn waxaan rabaa inaan mar kale idin xasuusiyo in doktorku hadduu alla idmo 25-ka bisha September wixii ka dambeeya uu tegi doono magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya haddaba dadka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya joogo fursad waxay u haystaan inay isdiiwaangeliyaan isbitaalkuna wuxuu ku yaalaa degmada Bondere gaar ahaana gadaasha dambe ee wasaaradda biyaha ayuu ku yaalaa hadii qofka waa boostada isgaarsiinta iga raali ahaada waa boostada isgaarsiinta iga raali ahaada hadii qofka markaasi uu tago wasaaradda boostada isgaarsiinta oo laamiga weyn isaguna markaasi uu ka yimaado waxaa jira luuq yar oo wasaaraddu ay leedahay luuqaas hadduu galo oo uu toos u socdo
waxa uu arkayaa guriga dhismaha ee ugu weyn eriyadaasi oo ku yaala oo markaasi iyaduna ay ku qoran tahay Moi Aways International Hospital oo halka iyaduna adkeel gartay oo boorkeeda markaasi iyaduna uu ku xardhan yahay ee gurigaas ama dadka eriyada markaasi jooga ayuu qofku weydiin karaa oo halkaasi uu ka hadlay wasaaradu waa wasaaradda boosada isgaarsiinta dhabarkeeda dambe qofka laamiga weyn ku yimaada markaasi isaguna uu arki karaa dhinaca markaasi ayayna ka qabanaysa luqa sirka ayuu galaya halkaas ayuu markaasi ka heli karaa dhinkaas oo iyaduna kala xiriir karaa daawadayaal markale soo noqod wanaagsan hadii barnaamijkayga aan caawo soo laabano haduu Alla idmo waxaan awooda saari doonaa caawo oo aanu ka hadlaynaa arrinta la xiriirta dhinaca iyo weliba sidoo kale jilbaha annagoo maarta caawo halkaa ka bilaabi doona iyaduna lafaha iyo waxyaabaha la midka oo sidaa iyaduna ku sii socon doona dad badan ayaanu wada ognahay inay xanuuno fara badan ka qabaan dhinaca lugaha gaar ahaana dhinaca lafaha iyadoo jilbuhu ay ka mid yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka waxaana la dhihi karaa waa qofka intiisa koro dhan waxa hayo ee dhinaca lugaha gaar ahaana jilbaha haddii marka qofka jilbuhu uu ka xanuunsan yahay miisaanka culayskiisa uu aada u badan yahay waxaa laga yaabaa socodka inuu gabo oo qofka sidii la rabay isaguna dhaqdhaqaaqaysay waxyaaba la mid ah ee ay aada u adag tahay mararka qaar dhicanada ku jira dhinaca jilbaha oo kale ayaa laga yaabaa in qofka isaguna ay dhammaadaan iyo waxyaaba la mid a haddaba marka wax badan ayaan baran doonaa caawa oo jilbahaasi iyaguna ku dhaca jilbuhu marka aada aragteen qofka intuu ku socdo intuu ku ordo intuu culays ku qaado intuu kubad ku ciyaaro intuu buura ku fuulo iyo intuu hadba maaragtay exercise badan ku sameeyo inta ay la eg yihiin iyo waxa hayo iyo ma garanaysa waxyaabaha la midka marka arataan waxaad dareemaysaan in ay u baahan yihiin laftigooda ka taxadar iyo ilaalo gaara in marka iyaguna ay u baahan yihiin oo qofka markaa caafimaadkiisii waxyaabaha la midka isaguna ay u baahan tahay ka tashirso fara badan in isaguna uu ku sameeyo ayaad iyaguna ogaan doontaan hadduu allaha awooda la yidhaahdo marka daawadayaal qeybahaas ayaan ku eegi doonaa qeybaha dambe barnaamijkayga sida caadad ahayd daawadayaasha ayaa iska leh oo dhinaca telefoonada ayaan fursad iyaguna u siin doonaa oo mar kale ay nagala xiriir ama naga heli karaan hadduu allaha awooda la yidhaahdo wixii su-aalo ay qabaana halkaa ayay doctorka ku weydiin doonaan kuma xirno oo keliya su-aasha markaa mawduuca ee habeenkaasi miiska saaran asaatee waa wax ku aadan dhammaanba qeybaha kale oo qofka isaguna uu ka hadli karo uu ogaan karo ama caafimaadkiisa siyaabaha kale markaa isaguna uu uga qeyb qaadan karo annagoo isku duuban mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay aan soo dhaweyno doctor Cali Maxo Aways si barnaamijka qeybihiisa kalaan waan baqaana soo dhawo doctore بسم الله الرحمن الرحيم محمد عباد ديريا هذه أدبا كوما هاد علنا يا سودوين تعدي سودوين يسو مركا حتى وحان روا إنا سلامة معركتي STN TV بلك سعجوغان أدوم تعليد دا قاسة أو فرصة دان ولاكسر نصينا يا إن أمضى صومالية أو عيقلين أو سمعينا إن داس مركان كبحو حان ربا إن أن سلامة ومدى صومالية ملك استعجوك تأدون قد على ذي خاصة رير كينيا وأنا هو وقت الحاضر أن لجوغو إن أن رادو سلام عليكم ورحمة الله وبركاته وهجاك وعليكم السلام ورحمة أدياد بو مهد سنيا هاي دكتور علي معو أويس داو ديالو حسي أن بقا دي دونا برامش كيغا سيدا عدد هيد مركي وهرو حنكو فرون جرني بالقايبها كالدوان مركا يوغو جري gaar ahaana markaa laga hadlayo xanuunada caalamka ku cusub iyo waxyaabo la mid a hasaatee iminka waxaad moodaa in xanuunkii covid ka dunida dhammaanba isagu markaa uu ka zuulay oo xaalka caafimaad ee dunida markaasi iminka uu wanaagsan yahay marka laga tago waxyaabo kale hasaatee waxaa jira dalal weli uu ku dambeeyo xanuunkaasi covid-19-ka oo weli saameynteeda markaasi iyaduna uu ku leeyahay oo markaa aad moodid in markaa dad badan weli ay ku dhimanayaan ama qaarkood xaaladahooda caafimaad iyaguna weli ay la sii taxadarayaan ama uu kor usoo kacayo kale ayaad isaguna moodaa dadkuna weli way isu socdaalaan oo waxaad moodaa qofba dhanka kale inuu usocdo qofkii shalay marka joogay meesha xanuunka uu ka jiray ayaa maanta nairobi kula jooga ama muqdisho kula jooga ama addisaba kula jooga ama meel kale oo marka carada dadku u badan yihiin ee kula jooga waxaa laga yaa marka inuu asagii inta faafiyo sidaa isaguna uu kusii wado bal waxyaabihii ugu dambeeyey doctorka mar hanoo soo koobo kahor intaanan ugelin barnaamijka kale haduu aalle soo dhawo maxamed cibaar diiriye aada iyo aada baan kugu mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba markaan dib ugu soo noqdo hadda aniga waqtil xaadir waxaan ka socdaa dalka jarmanka meeshaas oo cisbitaal igu yaalla dadaan soo arkay dadaan soo fiiriyey qalabna waa soo raadiyey sidaad hor u sheegtay haddadan waxaa la leeyahay dalka jarmanka weliba khaasatan iyo yurub oo dhanba waxaa kacaaya coronavirus kor buu aadaya laakiin weli lama hubo ilaa hadda tilaal baa laiska siinayaa tilaalkii baa socda yurub wuu ka socdaa weliba germany wuu ka socdaa tilaal waa la tilaalaya dadka
وحال ليه بالكي وكعيا وحنا السجايا إنه أدي أدو بطل لكن ولا لما أجا نوع يهاي يدواتو أجي سنة ولا لما أجا دبو أجي سنة يا ما وكيل لسكو سوق هذه جربة ما ماشي سوق هريا لما يقان بل إلهي هنجب بتبعديه بتبعد الله إسكاله أرتو عذر كاس كورونا بعريس واجرا أو يورب حدو وكعيا با وإرك وصعدا ولسك تلال يا مر ملكس تللي تلال كعلاقاته تلال كعلاقاته أنا جهت دان أيام كصعدا غير الله كديه محي برديه بل إلهي هالنجا هيو إلهي النجبت بادية لكن هذا أفريقيا إلا هذا وقت الحاضر لما هيو وياي دكتور ما كجرب إما كسيد اللي وده أجيها وحلية دي كل إلها لوجرة إنك استوى بلك هدي بحلية قبابها يجون أي فلان محيط هال اللي يا سبب تكانيسة سرو كعاني إن مركل حنوك سيوس ولا بك عليه محمد عبارديري ما شاء الله هذا قهوة شيء جاية سبتمبر هذا مركل لبقله وحائمانة أوتوم كوحلين هذا أوتوم كهدوي بعده كلالك يا بحاية وحائمانة الدبال يا روب يا قبو يا صوب بالعوانة سبتمبر أكتوبر نوفمبر ديسمبر محمد كقبو زائد بحائمانة هذا وحال لي قبوها يا الله يعب صنايا إن مد عصب وصعد شو إلا كروني لفتي سمر بمع بدلنا يا مر بمع بدلنا يا مر بدلنا ها نقنا ساد ردد مر خبوه هاس يا الله عنينا يا إنه متغنى وكحرية لكن حدا وحنكوه با يورب أما هجر مكان هذا أما إنجليز كهذا أما يورب تاسكلاهاته وكعيا وصار كروسي صعدة تاسرتوا الله با وهجاك أدي أبو محسن هاي دكتور علي معاويز داود يا القبيح كلا برامج كي يا نقلينا ودير كروب isbitaal kama waa always international hospital oo isbitaal caalami ah oo heerkiisu sareeyo ayaa markale lagu sameeyay qalabayn iyadoo sara loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba mo always international hospital ayaa la gaarsiiyay heerka level 4 waan heer kamid heerarka ugu sareeya ee isbitaalada guud ahaan badalka ku yaala isbitaal kama waa always international hospital ayaa lagu soo kordhiyay qalabka qaliinka kan lagu baara kaliyaha beerka wadnaha ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha qalabka hadda la keenay isbitaalka Moi Awes International Hospital ayaa kuwa muddo badan lagu taamayay waana qalab ka duwan kuwii hore ee aad u arki jirtay waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibadiisa Moi Awes International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyay goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka sidoo kale waxaa la soo kordhiyay goob lagu xanaaneeyo dhalaanka iyo waliba goob loo diyaariyay dadka bukaan jiifka ah Moi Awes International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysa qalab baaritaankiisi ugu dambeeyay iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyayna degdeg ay ku heliyaan jawaabahooda isbitaalka Moi Awes International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaan NHIF ta iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyay kuwaasi oo leh dawooyin casri ah oo inta badan laga keenay qaarada Yurub isbitaalka Moi Awes International Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Isli gaar ahaan Ten Street wixii intaas dheerna kala soco nambarada shaashada kaaga muuqda ogaysiis ma bixisa aan ku uur samaale isu soo noqod wanaagsan marka la dhamaantiin ba meel walba oo naga dheehanaysan qiyaartina la socotaa aan dib isugu soo laabana marka la barnaamijkayga bandhiga sidii markii horeba aan idin sheegay daawadayaal caawa waxaanu barnaamijkayga kaga hadlaynaa dhinaca jilbaha waxaan halka ka sii aan baqaadi doonaa lafaha iyo xanuunada kala duwan ee marka iyaguna ku dhaca annagoo marka balsi socon doona tan iyo marka meesha ugu dambeysa ilaa iyo toddobaadyada soo aadan haduu aalaydmo markale waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo doktorku in 25-ka bisha September wixii ka dambeeyo u tagi doono magaalada Muqdisho cidii markaasi doonaysa inay nambar ka sii qaadato xarunta Bondheere isbitaalka ku yaalana hadaba way sii gaari kartaa waa hagaag ana marka la codsada bal doktorku inuu noo sii ambaqaado arrimaha la xiriira dhinaca jilbaha iyo xanuunada kala duwan ku dhaasoo dhow marka doktor maxaa meebar diri aadi aad baan kugu mahadcelinayaa markaan dib u soo noqonno maaragta caawa waxaan rabnaa jilbaha inaan ka hadalno waa barnaamij taxana ah oo dha oo ah maaragta lafaha aan ka hadalno jilbaha labadaas jilib ama loo yaqaan afqalaadka niiga la yiraahdo waa labada oo qofka bini'aadamka ka socdo waa laba qori oo saasi isu dul saaran oo lagu socdo ku dhaqaaqaysid aad mar walba dhaqaajinaysid laabaysid yaa aad soconaysid
labadaas qoryood jirkaaga dhan ayay wadaan ay qaadayaan culayskooda marka labada qoryood hadii kaa jiradaan waa fariisanaysaa ama gaariyaa fariisanaysaa ama dhulkaa fariisanaysaa ama sariir baad fadhidaa ama bas ka cimaysa marka jilbaha waa muhiim jilbaha waxaa ku dhici kara maxaa baa diiriya laba cudur oo kala nuuc ah ayaa geli kara labadaas nuuc oo kale ah midna waxaa la yidhaahdaa rheumatism rheumatismka waa cudur weeya difaaca jirkaaga ka imaanaya wax aad ka qaban karta ama waxaad ka samayn kartid ba aad jirinba hadduu yimaado dawuu leeyahay waa la daweyn karaa ilaah baa dawale caafimaadna allah haayo waa wax la daweyn karo rheumatismka rheumatismka yaraan buu kugu imaan karaa weynaan buu kugu imaan karaa markastuu kugu imaan karaa waxaa kaloo jiraa cudur kaloo la yidhaahdo arthritis ama osteoarthritis la yidhaahdo arthritis osteoarthritis wuxuu ku yimaadaa da' go-an laakiin wuxuu imaan karaa adigoo yar hadda weliba waxaa lala yaaban yahay waxaa la arkayaa dhalinyaro oo arthritiska ku dhacaya subxaanallah maxaa keeni kara xaggee ku imaan karaa marka arthritiska la sheegay ama osteoarthritiska waxaa u badan oo aada iyo aada ugu badan cayilka dadka culayska culays fara badan labadii jilbood markuu culayska uu bato ma qaadi karo wuu isgaraacayaa labada jilbood baa isgaraacaya carjoogiyaa dhammaanaya lafihiyaa istaabanaya xanuun haddee maskaxda qac ka baxaya xanuun aada iyo aada u fara badan aadan ka dhaqaaqi karin aadan ka hurdi karin aadan waa dhibaato marka cayilka horta waa hal qodob oo aada iyo aada muhiim ah qodobyaal kaloo waxaa jira oo keeni kara osteoarthritiska oo adiga waxdan aadan ka samayn karin oo kamid ah sida dhiigkarka oo kamid ah sidii sokorta oo kamid ah haddii sababka laga hayo haddii mataqaanaa beerka laga hayo ama haddii uur ku jirta aada cudurka qabto keliyaha laga hayo wuu keeni karaa osteoarthritis wuu ku imaan karaa maxaa dhacay calcium vitamin d blay iyo waxbaa kaa dhumaaya markuu lumo ayuu imaan karaa osteoarthritis laakiin sida ninka culayska saaran oo kale ma naqanaysid daawo yar haddii lagu siiyo waa sida u dhaqsaa badan waad ka bogsanaysaa laakiin ka culayska saaran ilaa culayska uu rido xanuunka waa laga baabi'in karaa ilaah baa baabi'in karaa waa laga yareyn karaa laakiin waxaad ogaanaysaa inuu mar walba kugu soo labakacleynayo haddiiana cayilka ridin maxaa dhacayda xanuunka daawadiisa markii lagu siiyo cirbadooyin lagu siiyo lagaa dejiyo uu kaa dego haddii daawooyinkaasita aad sii qaadato ood cayilkana rido waad bogsanaysaa waad ku ordi kartaa lugahaaga waad ku sujuudi karaysaa salaadaada caadi baa u dukanaysaa ma u baahnid kursi inaad ku fadhiisatid laakiin haddii cayilka aadan ridin culayskaas wuxuu ku keenayaa osteoarthritis weliba oo aada iyo aada u xun oo dhibaato xog badan kaa gaarsiin kara cayilka marka muxuu samaynayaa cayilka laba nuuc buu samaynayaa osteoarthritiskii buu kuu samaynayaa lugahaagii saasay u godmayaan ama saasay u godmayaan lugahaagii xataa way qalloocanayaan maxaa dhaha culayskii intay ka fara bataan ay saa naqanayaan ama saas naqanayaan waa dhibaato marka horta cuduradan ma aragtay lafaha gala wax fudud maaha kan rheumatismka hadduu yahay marka rheumatismka haddii lagaa helo uu asaga lagaa helo dawaa lagu siinayaa dawadaas haddii lagu siiyo cirbadooyin ah marka ugu horeysa fagta hore kabacdi daawo aad abadiyan qaadanayso aan la dhaafi karin ayaa lagu siinayaa maba la dhaafi karo daawada ninka osteoarthritiska qaba weliba dadka da-da ah 50 sano markaad dhaafto laftigood haddii osteoarthritiska lagaa daweeyo oo cirbadooyin lagu siiyo oo xanuunkii uu kaa dega dawada ma dhaafi kartid soomaalida waxay mashaakil ku dhigtay markii cirbado aad siiso ood mataqaanaa dawo aad siiso oo xanuunkii uu ka dego uu ka yaraado dawadiiyaa la iska daynayaa marka taasaa dhibta keenaysa dhibta waxaa keenaya waxa waay dawada la iska daynayo dawada yaan la daynin dawada ha la wado yurub waxaan arki jirnay dadka cadaanka markaa tiraahdo dawadaas waa wadaysaa ilaa abadiina ha dhaafin dhaafi maayaan markii ka dhammaanaysa buu ku imaanaa dawadiiyaan u baahanaya kuleh dawadii uu qaadanaya laakiin annaga soomaali haddaan nahay maya dawadii waa isiiye laakiin mid kale dakhtar kale dakhtar kale dakhtar kale wareeg iska soco maanta oo dhan yaa midba ha kugu shubo midna ha kugu shubo ugu dambeen dhibaato adigaa qaba maxaa dhacay dhe dhakhaatiirta haddii aad u tagto kii aa u tagtaba dawou ku siinaya ogow kafaan dawo ku siinaynin ma jiro haddii aa u tagto ubaaritaan ku geliyo waxaa dawaata dawo ku siinaya adiga qashin qub ah oo lagugu shubaya marka dawada faraha badanna ma fiicna is ilaaliya xanuunkaas mataqaanaa la yidhaahdo osteoarthritiskana
عيلكو كإيمانيا حدي أد عيلك يرئيسه وحد كو يرئيس ولي بقى أنا كو شيء جاية موفضة بريسكا باصدة عنجرة ذا أي الله يرئيسيا إسكت دالو ليه ما يعون لكن يري قدرت بادي قدرت معركة سيد فيجيتابل كلية كاروتسكا سبينتشكا كبشكا وحي الله مدى إيو بتغنى سلطكا كواسات بطنيسا بريسكا باصدة يموفضة إشباتيك وي الله يرئيسيا يا عنجرة حدي ساس أسميسو ومالي والبن الله بس عضوت أتسعوتو لفها قويس ففوريان أيها قو سعونيسا وات ففوريان أيها إس وضايا حدي لكن انت تكسي وضا أدعونتو وعيل كيسي بطو ومتغانا أتفر وفردبات قليسا وفريسانيسا دو دي سيدة القودة ويا ويا أدكتاي خارك انت لقلو أي إسك فريستان ليرا هذا لفتي ويبربرسنين عرجو بير بالقلنية عرجو حال قلنية عاد بالقلنية وحصونا معها أنت سوقفوا معركة الصومالية أرديسة أو هندية أو تركيا أيوة كرسو فدي على سعودية مركب حلاه الصومالي عفمتك إن اللي وده ذا لا ولا أكثر. أتبغى ما سنتهاي دكتور علي مع أويس وحي إلى تهاي وحبذا لقفا إيدي وعباك لدوين دكتور كوكشن قرينا يكو آدن دين عحن ونذا سكدعة دين عاجل بها يولي بسيدو كلا قيبها كلا دوين مهم كأ markaasii doktorku isaguna uu ka sheekeynayay ama hawlahooda kala duwan u waday asaatee muhiimada kale ayaa waxay ka mid tahay sida doktorku uu ka shanqariyay in la socdo oo markaasii qofka bilaa aadamka uu lugahiisa kala bixiyo si marka xaaladiisii bal waxyaabaha la midka yidana loo ogaado way doktor markaa xanuunadan iminka aad ka sheekaysay ma jiraan ka hortag ay leeyihiin waa marka koobaad marka labaad ma qof walba ku dhacaan ma sadda gaara oo ay ku yimaadaan ba jirta محمد عبار ديري دي آد بنقوم هاد علنا يا أدي عذر كان روماتيزم كليرا هذا كاسو كف وليه ماله وقود عكرا هذي هو ير هذا نحن عادة هذا قفوينا دفاع عجلك هو كإمانة يا كاس أدي واحدة لكن كان أوستو أرتاتيس أرتاتيس كان كف كستو عيلن وكل عكرا قف كستو دي كر إيو سكر إيو متغان سنببك إيو ملك استلقا هاي وكل عكرا كواس لفتي قوضة دي وحويان أيغا وحيك قبن كرانا بسكيرا دي سكرتا أين ريغولاري ساد هرو وشاكتي داويدة صح انتا وقالت عنتوينك إسكيلا لسو أو سكرتا هاي توسنتا هاي ومر والبا أي صح تاهي نبكو إيمان ماي سو دي كركاغا حدي أد مركز داويدة سفيع وقالة نيسد wax dib ku iman ma la faaga sababka hadii laga hayo saas oo kale laakiin hadii dawada aad ku dheeldheelayso oo marna suqorta ay kiciisa marna ay degayso hadii Soomaalida waa loo maar la yahay marba iska kiciisa marna iska degaysa dhikarka saas oo kale taasa dib keenaya dib weyn bay ku keenaysa la faa kaliya ma aha wadnay wax gaarsinayaan kaliye wax gaarsinayaan adiga indhay wax gaarsinayaan ma nool ma dhin badna qanaysa hadii aad geedan suqorta ama dhikarka aad ku soo leexdo soo dhaqitaan baa lagu gelinayaa wiig walba laba jeer saddex jeer lagu dhaqayaa waa dhibaato waa hagaag wad maasan tahay cayilkaad ka shanqarisay iyo dadka culus ee dhinaca jilbaha iyaguna laga hayo haddii qofkii dee markii hore jilbaha laga hayay cayilkiisuna uu zaa'id yahay oo badan yahay inuu socdana qofkii ay muhiim u tahay sidee bay isu keenaysaa qofka xanuunka faraha badan uu dareemayo inuu socdo iyo xanuunka jilbihiisii hilibkiisi sidau dhimo محمد عيد بردير هي آدي أهل بقوم هاد علنا شو أجر لفته واسع آدي أهل مهم وآخ ننكاس عيلا وحنون كاس قوة مصحون قرو وإن مركو ورس السعودية لون للداوية أو لو لا لسكو ديا معركة عيل كاس اللي قريدو داوين للسيا البدوين للسيا حنون كلا جب إياه مركاس لا دقاجيا وحجر وحلي هذا أنا واقع ورجمع سيان دي جن فيسيوثيرابي هاد واع modern weeyana wala isdhaq dhaqaajinaya maanta oo dhan lagu socodsiinaya oo lagu dhiligaya oo lagu dhaqaajinaya oo lagu biyaasaysa la sameynaya physiotherapy haa la gelinaya cirbadahaas iyo daweynkaasna wala siinaya culays oo culus ah daweynkaas si la siiyo lugaha waa furfurmayaan marka waliba jilbaha kaliya ma simanka xataa uu galaya wiiga dambanka sheegay doona simanka xataa uu galaya marka waxa weeyaan cayilka simanka jilbaha dhabarka kulli culays badan buu ka saaraya marka wax wanaagsan maaha waa hagaag aad iyo aad buu mahadsan yahay doctor cali muco aways daawadayaal barnaamijkeygii ood weli daawanaysaan ayaanu weli qaybihiisa kala duwan ku sii guda jirnaaye markana bal waxaan arki doonaa clibka ama muuqaalka kala duwan ee doctorku marka isaguna inoogu talagalay ee ku aadan arrimaha dhanka caafimaadkaasi la xiriira
مرك محمد برديري هدا وحربنا إن أنتصنا لفان جلبيب حربنا إن أنتصنا لبذا قري إسا سوق بسنة إسا هدا على إدم مكان أنتصنا لبذا قري هدا أركيسان وقري هاس أساس سوسارن بالخف كان معجزة إلهي بالفير لبذا قري سوقنا إسا أتكون دقائق إسا أظهري جدال وسوقنا إسا لبذا قري أو إسكو هاي حرقه حرق يا عرج وماش أسكون حجرة ماش أس أنا بحد فرت الصارع يا أكون حجرة ماش أس عرج وكون حجرة لفتاس لفتاس أو إذا صارن إلى ما نقول دار شيء وحاسنا ما أردت وباش منونا اللي يجري لفتاس أيتكون خاقيسا عيل كذا صارسا ماش أس أو لحدن كيلو أمشينا لحدن كيلو لوجو تلاقي له حدية أتسعاشين كيلو أتقعدوا صدم كيلو زائد صارتو هذا صدّن كيلو نقفكي أق قادي كره قادي كره أق سو علوصة هذا صدّن كيلو مفضوبة صدّن كيلو أفر لا تنسى عوض عوضته بعدين دب كذا إلا ده مركا عيل كا ماشى أص وحرقها سأسكو حايا بالفيري حرقها سوا وح أسكو علنا هي ماشى وح كلام جيران حرقها سأسكو حايا يمرخ وكاري هاس كإيمان هاي أيا أسكو حايا تقصو عنيسا mar mar wiil ba koob balooni dheel xirgahaas go'a oo la qala oo laga suubiya hadii culayskaaga u farax ka bato xirgahaas go'aaya oo mataqana in adiga lugti ba banaanka soo bixaysa qalitaan iblaaya la galaya meesha hadii arjogu u dhamaadan arjo ayaa la galiya ama birba la galiya waa dhibaato marka heerkaas hadda adiga isgaarsiin kara hadii aad ka taxadarto anaga hadda waxaan u sameeyneyno waxaan odhan wacyi gelinta in laga taxadaro لسك إلى ليو إنه هركاس أذن قارن متقن أذن نقارن معركة disable أيام لنا هي معركة هلاقي تحدره مركو أساس ويا وحقك دكتور أديت بدم حسن تايس وش سويت أنت ماذا حبيت أديت بدم بعجها هلاقي حياة ما لوح إيمك هلاقي حياة هدي قفك أي سيدا سوق على كل عضو اللي نعجل به مع رجوع إيمك أنكشن قرين إنه قوي مو أويس إنترناشنال هوسبيتال كارن تلك بقى عياري كرسو علين تقريبا هسي قفك سين كدوين تيد محمد عبار ديري سؤال آدي آد وناكس مادي ويدينيسا آدي آد باو ماتن تاي اسبتال كيغا وحالاقه هلا حانو ندان رنتي اوردن دووذي كيوذا حربوذو هودا يوحو دلوما لغه هلا دات فرف بادن إلهي قعنتي دوو قدريو اسبتال كيغا يكو بوكسدين رنتي و آدي آد حد دات وحاجرة وجوغة و اردايا مركي إيمانا هنا نسعون كرين مركا runtii laakiin markii talo iyo tusaal la siiyo oo dawooyinkii cilmiga la siiyo waxa la raadto saashi talada dil qaato leesku soo noqon maayo oo dib dib leesku soo noqon maayo laakiin hadii aad iyo tusaashi aad qaadanay is talada lagu siiyay ee dawooyinkaaga hadaan si fiican u qaadan ma dad dhibaato ka soo gaaray mar walba adey laakiin hadana dhibaatada Soomaalida haysata markii meel ka tagaan meel kale u qararayaan meel kale u qararayaan meel kale waxa ugu wanaagsan hal taqtar inaad ku xirnaato oo waxaaga markasta la socdo oo daweel lagu siinayo og hadii kala beerka laga cadeynayo kaliyan oo laga baabeenayo waad maasantahay waxa jiro mararka qaar dhicana lagu shubo jilbaha laftirkooda si carjoodaasi iyo maartay lafihi labada lafooda isku horimaanay dhaqdhaqaaqooda iyaguna ay u fududaadaan kaalin telek baritaas ka qaadataan محمد برديري آدي أد بنقوم هاد علنا يا حد الجرمان أنك كان دعانك أتشيغ يسو لكن دعانك وحواي دواتيس وصومالي لنا أينا أي بجعلين با لحدي بلود مر وإن لغوشوا لحدي بلود با وإن مر لغوشوا لحدي بلود كبعادي ويحي وحرونكي وصوب بالعورة وصوب نغاني ساعتنا وإن لغوشوا وصاص وين مركا صومالي لنا هل مر إن لغوشوا يكبوا ذاني جعلين لازك سوى نغاني adeeb dadu ma san tahay dr Cali ma oo is daawadayaal wali toosayaad noo daawanaysan waxaan ugu gudbi jirnaa barnaamijkayga bandhiga oo toos uga daawanaysan maqal muqal baahiyaha STN xaruntiisa dhexan magaalada Nairobi iminka waxaan soo gaarnay waqtigii aan khadadka telefoonada daawadayaashayda u furi jiray telefoonku shaashada ayuu idin kaga muuqdaa fadlan TV-da iska gaabiya nagala qayb gala barnaamijka wixii su'aalo aad qabtaan haday tahay mid lug ku saabsan haday tahay mid gacan ku saabsan mid madax ku saabsan mid urku jir ku saabsan iyo mid xulmo ku saabsan ba waana soo weydiin kartaan si anaguna wixii jawaabo markaasi aan u hayno anina kugu soo gudbayna haduu allah u wadaliira daawadayaal markale iyo markale habeen wanaagsan ayaan leenahay wali barnaamijkayga bandhigayna kugu jiraan qadar xaysiisa kadib waan isu soo laaban doonaa haduu allah ina isbitaalka Moi Always International Hospital waa isbitaal caalami ah oo heerkiisu sareeyo ayaa markale lagu sameeyay qalabayn
iyadoo sare loo qaaday tayada dhakhaatiirta iyo qalabkaba. Moawes International Hospital ayaa la gaarsiiyay heerka level 4, waana heer ka mid ah heerarka ugu sareeya ee isbitaalada guud ahaan dalka ku yaala. Isbitaalka Moawes International Hospital ayaa lagu soo kordhiyay qalabka qalliinka, kan lagu baaro kelyaha, beerka, wadnaha, ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha. Qalabka hadda la keenay isbitaalka Moawes International Hospital ayaa ah kuwa muddo badan lagu taamayay, waana qalab ka duwan kuwii horey aad u arki jirtay, waana qalab intiisa badan laga keenay dalka dibaddiisa. Moawes International Hospital ayaa sidoo kale soo kordhiyay goob loogu talagalay inay ku umulaan haweenka, sidoo kale waxaa la soo kordhiyay goob lagu xanaaneeyo dhallaanka iyo weliba goob loo diyaariyay dadka bukaan jiifka ah. Moawes International Hospital waxaa sidoo kale aad ka helaysaa qalab baaritaankiisii ugu dambeeyey, iyadoo baaritaanada dadka lagu sameeyana degdeg ay ku helayaan jawaabahooda. Isbitaalka Moawes International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaano NHIF-ta, iyadoo sidoo kale isbitaalku uu leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyey, kuwaasi oo leh dawooyin casri ah oo inta badan laga keenay qaaradda Yurub. Isbitaalka Moawes International Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Isli, gaar ahaan Ten Street. Wixii intaasi dheerna kala soco nambarada shaashadda kaaga muuqda. Waa yahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan mar kale dhammaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan. Khadadka taleefanada iyo daawadayaasha barnaamijka doonaya inay nagala qayb galaan ayaan fursad u siin doonaa hadduu alla idmo, bal iyaguna wixii su'aala ah ay qabaan inay nala wadaagaan oo markaasi iyagu laftigooda daawadayaashuna ay barnaamijka nagala qayb gali karaan. Khadka taleefanka daawada haddaba waad soo garaaci kartaa. Haddaan mar kale u sheego, daawadayaashu waxa ay markaa barnaamijka ka qayb gali karaan iyaguna iyagoo markaasi soo wacaya taleefanka shaashadda idin kaga muuqda, wixii su'aalay aad qabtaana markaasi aad nala wadaagi kartaan. Caawana waxaanu ka hadlayno waa dhinaca jilbaha oo markaasi awoodda iyaduna aynu saaraynay. Hasaatee kuma xirna oo keliya dhinaca jilbaha ee barnaamijka aanu ka hadlayno, sidoo kale dadku waxa ay na soo weydiin karaan wixii kale ee su'aala ee ay qabaan, nooc kaste oo markaa iyaduna ay ku saabsan tahay, haddii ay tahay mid la xiriirta dhinaca iyo weliba sidoo kale hooyooyinka iyo waxyaabaha la midka, ama mid kale oo ka baxsan xanuunada caawa aanu ka hadlayno oo la xiriira isla arrimaha dhinacaasi iyo weliba sidoo kale caafimaadka. Doktoorkuna wuxuu diyaar u yahay markaa in su'aal kaste oo daawadayaashiisu ay soo weydiiyaan isaguna inuu ka jawaabo, iyadoo taasi ay sababteedana u tahay in markaasi ay halkan tahay consultation free ah ama aragti dhakhtar oo markaasi bilaasha oo qofka wixii uu rabay ee su'aala isaguna u weydiin karo. Xalaga markaas in dadku ay dhakhaatiirta ugu tagaan xarumahooda, lacag ay ku bixiyaan, doktoorka waxa jira uu usoo sheego, markaas de hadduu wax iska baarilayaan uu iska baara, haddii kalena dhawa caafimaad qabta ay albaabka ka deg. Laakiin iminka waxa lacaga lagaama qaadanayo, oo wixii su'aala ee aad qabto si free ayaad noo weydiin kartaa adoo markaasi soo garaacaya taleefanka shaashadda kaaga muuqda. Wixii su'aala ee aad qabtana mar walba adugu laftigaaga aadna soo weydiin karto, hadduu allaha uwad la yiraahdo barnaamijkana aad sidaas ayadu noogala qayb gali karto. Wixii su'aalaha kale markaas ayadu laftigeeda la xiriira, dhinaca barnaamijkana uu ku furan yahay weli inaad jawaabahooda iyo waxyaabaha lamidka aadna siiso. Daawadayaasha khadadka taleefanada soo gelayo weli fursad ballaaran ayay u haystaan in ay barnaamijka nagala qayb galaan. Wixii su'aala ay qabaana markaasi laftirkooda ayna soo weydiiyaan, hadduu allaha uwad la yiraahdo annaguna bal aan uga jawaabi doono markaasi su'aalaha kala duwan. Daawadaha khadka taleefanka ku jira ayaan fursad u siinaya hadduu aleed mahalo STN. Halo, halo STN. Waalaikum salaam waraxma. Soo dhowow, magacaagay meeshaan naga soo wacday. Waxaan joogaa magacaydu waxaa allaha cabdiraxmaan axmed. Cabdiraxmaan, xageed naga soo wacaysaa? Garissa. Haye, soo dhowow su'aashaada. Waa hagaag cabdiraxmaan, aad baa u mahadsan tahay. TV-ga iska gaabi marka dambe oo aad doonaysid inaad barnaamijka kusoo laabato. TV-ga iska gaabi baa ku leeyahay cabdiraxmaanow, marka dambe oo aad doonaysid inaad barnaamijka kusoo laabato si annaguna aan kuu maqalno, adiguna su'aashaada aad noo weydiisid oo markaasi dhammaanteenba aan si wanaagsan isugu maqalno. Waxaan ka codsanayaa inaad TV-ga iska gaabiso cabdiraxmaanow, aad dib dambe noogu soo laaban karto, laakiin TV-ga aad gaabiso, markaas wixii su'aala ee aad qabto waadna weydiin kartaa. Laakiin haddii TV-ga kugu dheer yahay, codkaaga iyo kaayagu aad bay u kala dambeeyaan. Waxaa laga yaabaa markaas de distansiga u dhexeeya awgeed in ay noqoto in la ismaqli waayo, sidii la rabayna markaasi adiguna barnaamijka aad uga qayb gali weydo. Marka waxaa kaa codsanayaa cabdiraxmaanow, haddii aad soo laabato ama adiga ma ahan dadka kale kula midka ah, iyaguna sidoo kale in ay iska gaabiyaan TV-yada si markaa barnaamijka iyaguna qaybtooda
ay uga qaataan wixii su'aala ee ay qabaan markaas iyaguna ay inoo weydiin karaan haduu Allah awood liiraado annaguna bal aan ugaga jawaabno sida ugu fududna markaas aan u sameyno qadka xiga halo weesteen halo wa hagaag daawadahaas isaguna ee kuma soo laabanin waxaan si rajaynayaa inuu isaguna dib inoogu soo laabto barnaamijkan haduu Allah idmo laftirkiisa uu inagala qayb galo iyadoo markaasi daawadayaashu ay fursad u haystaan ka qaybgalka dhinaca barnaamijka iyo wixii su'aala ay qabaan mar walba in iyaguna ayna soo weydiin karaan haduu Allah awood liiraado khadka xiga iyo daawadayaasha mar walba iyaguna waa siin doonaa wixii kale su'aala ay qabaan markaasi waan uga jawaabi doonaa barnaamijkayga caawa waxa uu ku saabsanaa ee dhinaca jilbaha oo iyaduna markaa ma garanaysaa aanu aad uga hadalnay muuqaalo kala duwan aanu keenay in dadka markaasi ay socdaan dawooyina ay qaataan sidoo kalena xaaladooda caafimaad mar walba ay la socdaan baaritaano gaarana ay sameeyaan ayaana lagula dadaarmay doktorkana markaasi talooyinkiisa ka mid ahaa uu sheegay sidoo kale doktorka caa waxyaabaha uu ka digay waxaa ka mid a dawooyinka faraha badan ee qofka markaasi isaguna uu qaadanayo in ay waxyeelaynayso beerkiisa sidoo kalena dhibaato kala duwan iyaduna ay ku sababayaan dawooyinku waxay daweeyaan oo keliya xanuunka hasaatee qofkii markaasi loo qoray ee meeshaas ayada ay xanuunaysay ee la baaray ee doktorku uu arkay ama dhakhaatiirtu ay arkeen ee dawadaasi ay ku siiyeen weeye waxa ay wax ka qabanayso haddii dawada iyada ee qofka la siiyo xaddigii loogu talagalay ay dhaaftana xanuun iyo dhibaatay leedahay haddii dee ma garanaysaa xaddigii loogu talagalay ay gaartana qofkaas oo markaa isagu uu yahay qofkii loo qorayna uu isku daweyn karaa xaaladiisana meel saxa ayay gaari doontaa laakiin marka waxay ku xiran tahay qofka iyo sida uu noqdo mar walba oo xaaladiisa caafimaad isaguna loogu daweeyo ayay ku xiran tahay markaste khadka xiga waa hagaag qofkaasina khadka ayuu ka baxay waxaan rajaynayaa isaguna inuu dib inoogu soo laabto hadduu Alla idmo oo barnaamijka isaguna dhinaciisa uu ka qayb galo ama uu markaasi nagala qayb qaadan karo waa ka xumaayse khadka taleefanka ayaa isaguna ka go-ay waxaan rabaa mar kale marka inaan xasuusiyo daawadayaasha in ay iska gaabiyaan tv-yada xiliyada ay doonayaan ka qaybgalka dhinaca barnaamijka iyo in aragtiyadooda kala duwan iyaguna ay inoo soo gudbiyaan barnaamijkana sidaas iyaguna ay nagala qayb qaataan qofkii markaasi ee doonaya inuu barnaamijka ka qayb galo ha gaabiyo tv-ga ama taleefanka markaasi ha la fogaado si markaa uu su-aashiisa u dhammaysana uu ugu soo laabto fadhigiisa si jawaabta dhakhtarka uu bixinayo isaguna uu ogaado hasaatee haddii maga qofka uu doonayo in uu isdhegaysto waxay ila tahay inaysan u suuroobeynin inuu aada isu maqli karo ama barnaamijka markaas isaguna sidii la rabay uu uga qayb geli karo oo taasi ay tahay mid kale oo cilada oo markaa qofka isaguna saameyntiisa ku yeelanaysa khayad kala duwan haddaba waadna soo weydiin kartaa marka sidaan idiin sheegay dawada markaa ma fiicna inay qofka ka badato oo xaddigii loogu talagalay ay dhaafto ama qof aan loo qorin intuu iska qaato uu yiraahdo hebel baa ku caafimaaday waa meel heblo xanuunaysay anigana waan cunayaa dawada laftigeeda cudura ayada laftigeeda sun ah sababtoo waxa laga sameeyey waa kiimikooyin waxyaabo kala duwan oo la isu geegeeyey haddii marka adiga aan lagugu talagelin ha cunin ka dheerow waa wax dhibaato kuga ah haddii qofka ay meel xanuunto dhakhtar baa jooga ha u tago ha u sheego xogtiisa ha isbaaro wax markaa doktorku uu soo yiraahdo ha ogaado waa tan iyadaba markaasi la sheego la leeyahay weydiiya kuwa markaasi iyagu ahlu dikriga u ah ama iyagu markaasi u saaxiibka aqoontooda u leh markaa iyaguna weydiiya oo ah qof walba dee waxa aqoonta uu u leeyahay in looga dambeeyo tusaale masalo diini ah haddii aad rabto inaad galato waxaad kula laabanaysaa culimada oo markaasi aada weydiinaysaa sheekhow saasaasaa jirta maxaa ka sameeyaa sheekha markaa kuu sheegaya waxa ku haboon haddii xanuun jiro doktorkaad kula laabanaysaa le doktoro maxay taasaanaysaan haddii aad meel u socoto ood wixii garan weydid dhulkiina aadan kala aqoonin waddada meel hebla gashay ii sheeg ninka musaafirka ee waddooyinka kale yaqaan ama gaawaarida wado ayaad weydiinaysaa dhihi kartaa wadda hebel xagee gashaa ama waddadan xagee gashaa meel hebla gashaa buu kuleeyay marka taas waxay ka dhigan tahay in qofka markasta ay muhiim u tahay qofka aqoonta u leh in waxyaabihii la weydiiyo iyo inaan la qaadan dawooyin fara badan oo markaasi qofka dhibaatooyin kala duwan isaguna ee ku sababi kara marka in iyaduna waxa weeye laga warqabo aada bay muhiim u tahay doktorka ayaan rabaa balmariya laba inaan isaguna siiyo si baraarujintiisaan u dhegeysan doktore maxamed cibaar deeriye aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo s t n star t v shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda inaan dhahdo aad iyo aad baa umahadsantihiin fursadan wanaagsan aadna siinaysaanaan ummadda soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno maxamed cibaar deeriye sidaad u sheegtay adiga hore u sheegtayba waxaan rabaa 25-ka bishan sagaalaad ama sebtembar wixii ka bilaabata inaan magaalada muqdisho marka lasoo fiiriyo dad fara badan oo mataqaanaa oo dhibaateysan baa isugaya oo markasta qaylinaya marka dadkaasna mar waa inaan indhaha kusoo dhuftaa kabacdaan dib ugu soo noqdaa nairobi haddana ilaa 25-ka iyo wixii ka bacdi xoogaa waa joogayaa magaalada nairobi
حافظة إيسلي 10 ستريت متقنا وانا نو إيمان كران ماو أبيس إنترناشنال هوسبيتال قف الله لقف كدنين آيا هدي أي تاي دنك دلمضة هدي تاي خلي ما كل نوع هدي تاي أوركو جرتا وأنا قلت جيجا أن أخون زايد أن ولاي هاي هدي تاي متقنا لفها وعاو أن كهاد ليلي مركب علينا يكوسو دواء عسبتال كيجا كويلا مجال ذا نيروبي حافظة إيسلي 10 ستريت أدي أتبدو ما سنتهي دكتور علي معو أويس داوديال برامج شيقي وتوسوق داوني سينستياني تاس أيو ينو قدي يعني هو محمد عبارة يدين لسو عطيني الدكتور كانو ماد علينا يبين ورنك فرصة مادانا ماد قرية نو علينا تاني يقول انتدين دبانو واسكو دوان أمان الله اسبيتال كمو أويس انترناشنال هوسبيتال واه اسبيتال عالمي أو هيركيسو سرريوه أيامك كلالو قسمي قلبين يدو سرى اللو قادي تيادة دخاتير تي Moaways International Hospital ayaa la gaarsiiyay heerka level 4 waan heer kamid ah heerarka ugu sareeya ee isbitaalada guud ahaan dalka ku yaala Isbitaalka Moaways International Hospital ayaa lagu soo kordhiyay qalabka qaliinka kan lagu baara kaliyaha beerka wadnaha ICU iyo qalab kale oo aad muhiim ugu ah caafimaadka dadweynaha Qalabka hadda la keenay Isbitaalka Moaways International Hospital ayaa kuwa muddo badan lagu taamayay وأنا قلب كدوان كوي هرية أدوار كجرتي وأنا قلب انتي سبنا لغا كياني دل كديب ديسا مواويس انترناشنال هوسبيتال ايا سيدو كلا سو كرديي غوب لوغو تلقالي إنا يكو أمولان هاوينكا سيدو كلا وحالة سو كرديي غوب لوغو حنانيا دلانكا يوليبا غوب لو دياريي دادكا بوكان شيفكا مواويس انترناشنال هوسبيتال وحا سيدو كلا أدكيه ليسا قلب باريتان كيسي اوغدن بيي يدو باريتانا دادكا لوغو سميين دك دك ايكو هليان جواب هودا isbitaalka Moaways International Hospital ayaa sidoo kale leh qaybta caymiska caafimaadka ee loo yaqaan NHIF ta iyadoo sidoo kale isbitaalku u leeyahay farmashi weyn oo aad loo qalabeeyay kuwaasi oo leh dawooyin casri ah oo inta badan laga keenay qaarada Yurub isbitaalka Moaways International Hospital wuxuu ku yaalaa xaafadda Isli gaar ahaan 10 Street wixii intaas dheerna kala soco nambarada shaashada kaaga muuqda ogaysiis ma bixisa aan ku uursamaalee